wafdi ka socda bangiyada Faransiiska oo booqasho ku marayay Soomaaliland ayaa maanta socdaal ku yimid magaalada Berbera, waxaana ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleeban, mayorka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali. Waxaana ay wafdigu booqdeen marsada dekedda Berbera, halkaas oo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta dekedda Berbera iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Maareeyaha dekedda Berbera Axmed Yuusuf Dirir ayaa warbixin ka siiyay dekedda Berbera sida ay u shaqeyso iyo qorshaha horumarineed ee mustaqbalka, iyo weliba xidhiidhada ay dekeddu la leedahay wadamada jaarka sida Itoobiya. Waxaanu maareeyuhu hoosta ka xariiqay in ay soo dhaweynayaan dekedd ahaan cid kasta oo maalgashi iyo horumar wada, waxaana uu sheegay in wadada isku xidha Berbera iyo Itoobiya ay haatan soo dhammaatay dhanka Itoobiya, lana filayo dhanka Soomaalilandna inay bilaabanto. Bare saabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleeban ayaa isna tilmaamay inuu soo dhaweynayo wafdigaasi reer France iyo maalgashiga ay wadaan iyo weliba bangiyada ay ka socdaan. Sidoo kalena duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali ayaa isaguna wafdigaasi kusoo dhaweeyay magaalada Berbera, sheegayna in ay Berbera diyaar u tahay cid kastoo maal gashanaysa isla markaana ay soo dhaweynayaan. Waa wafdigii ugu horeeyay ee ka socda bangiyada Faransiiska ee soo gaadha xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Hon Cable TV, Berbera.